kulan weynahan oo ahaa mid ballaaran isla markaana loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday qaraxyo sanadkii 2019 ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir isla markaana dadkii ku geeriyooday uu ku jiray Allaah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan Mawlana Cali Nuur. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka socday bahda garsoorka, siyaasiyiin, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa lagu daafuray quraan akhris iyo duco loo sameeyay marxuumiintii ku geeriyooday qaraxaasi iyadoona Alle looga baryay in uu jannadiisa firdowso uu ka waraabiyo. Ugu horreyn madasha ayaa lagu soo dhaweeyay martida iyadoona sidoo kale duco lagu soo qatimay qur-aankii marxuumiinta loo akhriyay. Anu hadda u ducaynaynaa Allah u aqbalo. Waxay daliil u tahay horta inay meeshaan xariir la lahaayeen qof kastoo meeshaan xariir la yeelatana. Yacni nicmadaasi ay la kulmaysaa marka horta ayaga Ilaahay ha u naxariisto, arrada hoosteeda Allah ugu naxariisto, maxaska joogtiisa Allah ugu naxariisto, siraadka maritaankiisa Ilaahay ha ugu naxariisto. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa oo uga mahad celinaynaa Ilaahay munaasabadan nagu soo kulmiyey oo noo qadaray walaalkayagii iyo mujaahidiintii la midka ahaa oo tegey oo naga hormaray oo naga dhintay inaan meeshaan ugu ducayno. Waan qur-aankaas tirada badan oo loo akhriyay aan u akhrino, aan xusuusanno nin weyn oon jecelnahay iyo asxaab badan oo jecelnahay inay meeshaan ay naga tageen. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa madasha hadal ka jeediyay kuwaas oo ka hadlay waxqabadkii Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo marxuumiintii la geeriyooday. Injineerkii inta kale ku geeriyootay mas'uuliyiinta ahaa iyagoo ummadooda u shaqeynaya waxaan u qabanayay ayay sababsatay dhibaatadaas ku dhacday. Annaga marka waajibkeena waxa ay tahay qof kastoo ka shaqeynaya wanaag haddii dhibaato kasoo gaarto wanaag uu ka shaqeynayo laba arrin waajibay nagu tahay. Mid waxa ay tahay inaan ku xasuusano mar kastaba oo aan xusno wanaag ka shaqeynayeen iyo qiimaha ay dadku lahaayeen. Tan labaad oo ah wax ay ka shaqeynayeen oo aan hore u sii wadno si ay u noqdaan wax aan istaagin. Waxaan xasuusinaynaa inay maanta iyo maalmo badan oo maanta kale ka mid tahay dad mas-uuliyiin ah dalkaana macno badan ugu fadhiya ay naga baxeen oo lagu dilay si aad aan isleeyahay qadarta ku timaado aysan ayagu mudnaan mudda waxa ay u dhimanayaan aysan ogeyn oo gacanka hardara maalmo ay dilaysa welina ay taagan tahay aysan maanta aysan ahayn midii ugu dambeysay oo maalin walba ay dhacayso annaga iyo kuwa naga dambeeya ku dhigi doonto. Marka ahmiyadda munaasabadaanu inay tahay in lagu xusuusto wanaagii iyo hoggaankii bulshada gobolka Banaadir ee u ahaayeen gudoomiyaha Allaah u naxariista iyo tiimkii la shaqeynayay ee goobta ku dhintay, waana waajib in qofka wanaagii uu bulshada u ahaayey lagu xusuusto. Waxaana la gudboon laba arrimood oo ah in horta marka hore aan xusuusano wanaagii iyo qiimihii iyo sharafkii iyo ahmiyaddii uu lahaa bulshada gobolkan ku nool iyo mas-uuliyaddii uu ahaayey isaga iyo dadkii kale ee la geeriyooday mas-uuliyiinta ahaa. Waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda in aniga ku hadlay magaca xildhibaanada iyo qurbajoogta Australia walaalkay Yariiso iyo ehelkii meesha lagu xasuuqay gobolka Banaadir. Daaneed ahaan Australia waxaan sameynaa annaga inaan ugu darno xaaladaha masaajidna ugu darno sadaqa jaariya oo aan u sadaqayno lacag badan masaajid lagu dhisaayo. Masaajidka Australia weyn ayaa lagu dhisay lacagtii lagu qarsaday Yariiso. Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso oo ah wiilka uu dhalay Allaha u naxariistay Injineer Yariiso waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda maalintan iyo xuskan ay leedahay.
هدف كنا مات وحيته إن أن أحسن أبا الله نحيس يشهد أي كلا إسلام كاسنا أن كيف كنا قابكي جهبون أن حسي كنا وأن عدالة وكاني كنا ضد كاس قابكي جهبون أني وحي إلى تا إن أن سدي وذ الشقين عين وناجا كشقين جرن وحيابي فعنا إقامة جرن إن أن وناجاس إن أن سي وضنا وأن دال كاس أن سي أن دال كاس أن سي حوجنا سدي أسعو جدا سدي أن هرب بلن قاده أنا إنتي نفي جرتو وحن إنت بلنقادة إن أنا إنت ذالي دونا هرمر كذل كان سدى أبيه كذ ذالي جري وأنا شرف وين وإيته رنتي إنت هس كذب وحربا إن أمه النقاء إدول با قاسة المسؤولين تفر بدن ما يشوف ديه ورنتي جرب وين إيموجين طبعا جري ذا أبك بعدي مكتي بدن عن قلنا لكن ونسيب وناج إن أنا هلا جرب وين وأدريال إديال ورنتي بوسك أبي بروحن كرا أرنتين همنيق عن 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 لها وهمنيق عبي لها وديك الدلال والسين سلام ميرفع عن عن جارو وأنا كم سنتين أرنتي مرة واحد مرسى هذا يعني إذا ما نقايا محمد إيد ورباهين تدل سن مجال هذا مقدشو سئاد أجو أذيع تو بريمير وولد كلية تابو بطن كبي كؤاد كاميرا كيو أركا جوابت أذ وحكة إبسانيسو قل العقتة يفافاهن كوبن تابو نكست كدمنا كونفيرم اوغو دنبينتينا جيلي ام بين كاغا سي آد او دميسو ايبسا شادا بريمير وولد واحبكا اوغو عسريسان اي آد كو اديغان كرتو مالين كستا